ugu dambeeyay Hindiya iyo Pakistan xaaladoodu waa qariiq dagaalku wuxuu eegay mid qaraaday wuxuu eegay sidoo kale mid fool xumaaday wuxuuna u eegay in ay dhinacyadu midba kale u doonayo in uu sheego inuu rabo qaato talaabooyin wax ku ool wasiirka gaashaandhigga ee dalka Pakistan Khawaja Asif oo si daqiiqad kasta warbaahinta oo la hadlaya ayaa sheegay in aysan jirin wax dhibaato ah xarumaha militariga ah ee wadankiisa gaar ahaan magaalada Lahore aan loo geysan isagoo hadlaya ayuu sheegay in taasi aysan waxba ka jirin isla markaana ay tahay arrin aan xaqiiq ahayn Pakistan dhinaca kale waxay sheegatay goorsi in konton askari oo Hindi ay ku gabawartay saacadii ugu dambeeyay aaga Lock Atallahi Tarar oo ah wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta afayeenka guud ee dawladda ayaa sheegay in 50 ilaa iyo 40 askari oo nidaamka ayuu yiri hinduuga ay sanduur ee aaga line of control gabi ahaanba ay ku gabawartay Pakistan hadaba dhinaca xogeynta iyo warwareynta way kaga guuleysatay waxaana waxyaalaha isticmaashay kamid ah ayaa la yiri hawlgalka magaciisa ee la baxday hinduudu ee sanduur kaas oo ay markaasi ku noqotay dhambiil iyo waliba ayaa la dhibaato aad u xoogan hindida waxaana noqotay arrimo aad iyo aad u xoogan oo markaasi keenaya ayaa la dhacdooyinka konton askariga Hindiya laga dilay waxa la sheegay in badankooda lagu laayay afaafka dagaalka aaga loo yaqaan Lock waa meesha ugu khatarta badan labada ciidan ay isku hor fadhiyaan sidoo kale dawladda dalka Pakistan ayaa halkaasi geysay ku dhawaad ayaa la 600 oo kun oo askari ciidamada Pakistan ayaa isku taxay isla markaana isku ballaariyay xuduudda oo dhan waxaana istaxeen ilaa iyo ka gees aagaga dhinaca wabiyada iyagoo sidoo kalena kor qaaday aaga deegaanka Ponchi oo ay duqeyntii ugu baaneed labada dhinac ay ka kala socoto gaar ahaan aaga line of control sida ay wararku ay markaasi hadeerta ay timinayaan ama ay sheegayaan hadaba balan fiiriyo awoodda dalka Pakistan saayid ku balan qaaday maadaama awoodda dhinaca wadanka Hindiya aad ku maqasheen barnaamijkii hore ee dhacdooyinka oo aad ogaateen awoodda Hindiya ay leedahay aan eegno sida laga soo xigtay hadaba wargeyska kaliya ee adduunka lagu kalsoon yahay wararkiisa aadka u xoogan marka ay noqoto dhinaca ciidamada wuxuu sheegay ee global fire power ciidanka Pakistan waxay haystaan qiyaastii 1 milyan iyo 310 kun oo askarta ciidanka dhulka ah 124 kun oo ciidan badeed ah iyo 78 kun oo askari oo ciidanka cirka ah Pakistan waxay leedahay guud ahaan 300 ciidanka markaasi rigliga ah waxay leedahay guud ahaan 1399 diyaaradood oo ay ku jiraan 328 diyaaradood oo dagaal 9 diyaaradood oo weerar ah 64 diyaaradood oo xamuul ah 565 diyaaradood oo tababar ah 4 diyaaradood oo shidaal dhiibayaal ah tanker aircraft 373 diyaaradood oo qumaatiga u kacay helicopters oo ka mid yihiin 57 diyaaradood oo weerarka goobta ama dagaalka infantryga baalka dhigta isla markaana ciidamada ka kiciya ciidanka kale ka soo horjeeda kuna gabaware isla goobta dagaalka kuwaasoo la saaro qoryaha daldooriga u dhaca sidoo kale waxay leedahay Pakistan 2627 taangi 17,500 oo gawaarida gaashaaman ah 662 qoryaha isrida ee loo yaqaan markaasi kuwa ayagu iscabeeya ka duwan isgama 2629 oo qoryaha culus ah 600 oo qoryaha darandooriga u dhaca ee loo yaqaan kuwa ayaguna markaas inta la rakibo aygu hadeerta u hagaajiyo ciidanka badda Pakistan wuxuu leeyahay guud ahaan 121 markab oo dagaal oo ay ka mid yihiin 9 kuwa dagaalka ah 9 kuwa yaryar ee dagaalka ah 8 markab ah kuwa quusa 69 markab ah kuwa kormeerka sameeyay isla markaana baacsiga ka qayb qaata dhinacyada kaabayaasha ee dalka Pakistan waxay leedahay 3 dekedood oo ciidanka iyaga u xiran 116 garoon oo diyaaradeed 60 markab oo ganacsi ah waxa loo yaqaan merchant marine fleets ka loo yaqaan 264 kun oo kilomitir oo wadooyin ah 11900 oo kilomitir oo khad train ah ayay Pakistan isticmaashaa hubka ugu badan sida lagu sheegay markaas warbixinta 2024 ay soo saartay hay'adda Stockholm International Peace Research Institute ee sibidleedahay oo laga leeyahay dalka Sweden filigeedu Hindiya waxay haysataa 172 madaxa qaada gantaalaha nukliyeerka halka Pakistan ay haysato 170 laba ayaa halkaas laga dheeray si kastaba haatee lama oga si sax ah inta madax ee gantaalada qaaday labada dal si toos ah ay ugu diyaariyeen isticmaalka marka loo arko markaas goobaha dagaalka in la dhigo loo yaqaan deployed ama in la deploy gareeyo hay'adda Sibri waxay sheegtay in Pakistan ay si gaar ah u horumarisay hubkeeda nukliyeerka si ay ula tartanto Hindiya halka Hindiya ay diiradda saarayso horumarinta hubka ridada dheer kuwaas oo awood u leh inay gaadhaan dalka Shiinaha dhinaca kale Shiinaha oo ah dalka dariska ee Hindiya iyo Pakistan isla markaana ah awoodda nukliyeerka saddexaad ee ugu weyn dunida ayaa tirada hubkiisa nukliyeerka korortay
boqolkiiba 22 iyagoo laga soo qaaday 420 madax oo gantaalaha ah taasoo ka dhigan in la kordhiyay laguna daray ayaa la yidhi hanaan kale lana rabo in la gaarsiiyo ilaa 500 oo gumciyada hubka nukliyeerka sida uu qoray wariyaha BBC-da afka Urduga ku hadla oo leedahay Shakil Akhtar bishii November ee sanadkii hore Hindiya iyo Pakistan ayaa si xawli ah u kordhinaya tirada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska laakiin waxa la xaqiijiyay in dawladda dalkaasi Pakistan ay hogaaminayso sida uu sheegay falanqeeyaha arrimaha difaaca Rahul Bedeli Hindiya waxay yeelan doontaa ilaa 5,000 oo drones ah 2 ilaa 4 sanadood soo socota wuxuu intaas ku daray in Pakistan hadeerta ay leedahay mid ka yar ayuu yiri Hindiya laakiin se wariye kale oo ku dhashay dalka Pakistan ayaa sheegay in aysan fahansanayn sida dhabta ah ee Pakistan ay u qarisay xogta dhinaca gantaalaheeda gaar ahaan kuwa loo yaqaan kamikaze ee diyaaradaha gantaalaha noqday droneska kuwaas oo lagu tilmaamay in ay yihiin kumanaan kontaradoodan si dhabaan loo haynin halka sidoo kale ay Hindiya ay haysato laba wadan oo muhiim ah oo wadooyin istiraatijiyadeed la leh cilaaqad dhowna ila leedahay oo hodan ku ah gantaalaha gaar ahaan droneska kuwaas oo kale ah wadamada Iran iyo wadanka Turkiga kuwaas oo ballan qaaday in ay kor u qaadaan awoodda gacan sareynta ee wadanka ay yiraahdeen ay dhinaca inuu ka hormaro hubka iyo markay noqoto gaar ahaan hanaankan bishii October ee sanadkii hore Hindiya waxay heshay 3.5 milyan oo dollar oo ay la saxiixatay Mareykanka si ay uga soo iibsato 30 diyaaradood oo nooca loo yaqaan Predator-ka diyaaradaha Predator-ka waxa loo arkaa kuwa ugu guulaha badan uguna halista badan ee dunida iyadoo diyaaradahaasi ay jiraan ayaa waxa sidoo kale iibsanaya bambooyin loo yaqaan kuwa gaaraya ilaa 500 oo milyan oo dollar lacagtooda Mareykanka uu bixinayo sida uu sheegay Rahul Bedeli Pakistan waxay diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ka soo dejisanaysaa Turkiga iyo Shiinaha si kastaba ha noqotee wuxuu kaloo sheegay inay khatar weyn ay soo food saari doonto diyaarad kastoo qaaliya marka diyaaradaha jaban ay ka hor yimaadaan ee raqiiska ah ee loo isticmaalo hanaankaasi